kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada taariikhda aan ka sheekayn doono superstar sanad dole oo toddobaadkan ku guda jira dhalashadiisa ama sanad guuradiisa 63aad bal marka koowaad hordhaca idinka siina waa kuma sanad dole magaciisa rasmiga waa Ajay Singh Diwal wuxuu dhashay 19kii October 1956 wuxuu ku caan baxay magaca sanad dole waa atoore ka tirsan shirkadda hindi ugu caansan ee bollywoodka waa film soo saare sidoo kale tan waa film sameeye ama director waa siyaasi kaasi oo haatan ka tirsan aqalka baarlamaanka hindiya waxaan laga soo doortay deegaanka loo yaqaan Gurdaspur oo ka tirsan caasi Punjab ee waqooyiga Hindiya sanad dole shaqadiisa fanka Hindiya wuxuu ku mootaystay laba jeer in lagu siiyo abaalmarinta ugu darajada sareysa ee loo yaqaan National Film Awards oo ay dawladda Hindiya bixiso sidoo kale laba jeer wuxuu ku guuleystay billada caanka ee loo yaqaan Film Fair Awards waana mid ka mid ah biladaha lagu riyooda jilayaashan ay ku guuleystaan sanad dole wuxuu Bollywood ku soo biiray sanadii 1983 wuxuuna ku soo caan baxay filmkii Betab oo ay la sameeyay atilashada lagu magacaabo Amrita Sen oo markaas ayadana fanka ku cusbeed wuxuuna Betab ka caawiyay inuu u tartamo abaalmarinta atoora ugu wanaagsan shirkadda Film Fair Awards bixiso laakiin ma uusan calfanin si gaar ah 80aadkii wuxuu noqday xidig weyn oo Bollywood ka sal dhigtay 90aadka idilna wuxuu ay aabaha Bollywood ka asiga ayaa fanka hindi u talinay sanad dole wuxuu ku caan baxay sameynta filmada actionka waxa marnaba la hilmaami doona doorkii uu ka qaatay filmkii Gayaal ee sanadii 1990kii soo baxay kuna qaatay atoora ugu wanaagsan ee shirkadda Film Fair Awards bixiso ee bilada dawladda hindiya ay siisay National Film Award lagu siiyay sidoo kale sanad dole waxaan la hilmaami doona doorkiisa filmkii Daamani 1993 uu ka qaatay asigoo ku guuleystay atoora caawiyaha ugu wanaagsan ee dawladda Hindiya bixiso National Film Awards iyo shirkadda Film Fair Awards ay bixiso sidoo kale sanad dole aflaanta klaasiga uu sameeyay waxaa ka mid ah filmka lagu magacaabo Gadaar ee Prem Kata oo sanadii 2001 soo baxay waa filmkii ugu wanaagsanaa ee dawladda Hindiya sameeyaan marka laga fiiriyo dhanka box office-ka iskooradda Gadaar uu dhigay ilaa iminka wali waa la jabin la yahay kaasi oo noqday film record taariikhi ah sameeyo sidoo kale Gayaal wuxuu ka caawiyay sanad dole inuu u tartamo atoora ugu wanaagsan ee shirkadda Film Fair Awards bixiso intaas waa hordhaca waa kuma sanad dole bal markaan aan fiirino bilowga nolosha sanad dole wuxuu dhashay 19kii October 1956 wuxuu ku dhashay deegaanka loo yaqaan Sahniwal oo Punjab ka tirsan waxaana aabow ah superstarka weyn ee Bollywoodka laga dambeeyay Dharamandara hooyadiisna waxaa lagu magacaabaa Barkash Kaur sanad dole waxaa la dhashay wiil asiga ka yar oo ka tirsan Bollywoodka oo lagu magacaabo Bobby Dole waana jilaacan ah sidoo kale waxaa la dhashay laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Vijayta iyo Ajita kuwaas oo dabcan reer leh waxayna haatan ku nool yihiin dhinacaasi Mareykanka gaar ahaan California ayay degan yihiin sanad dole waxaa eedow ah Hema Malina oo ka tirsan Bollywoodka una dhaxda aabihiis waana atirisha caan oo fanka hindi maqaamka ugu sarreeya ka gaartay sidoo kale waxaa la dhashay laba gabdhood oo lagu kala magacaabay Isha Diol oo Bollywood ku biirto atirisha ah iyo Ahana Diol sidoo kale sanad dole waxay ilmo adeer yihiin wiilka lagu magacaabo Abhay Dole oo asigana Bollywood ka tirsan jilaacan ah tan waxay muujinaysaa marka qoyska reer Dole inay fanka hindi ku leeyihiin shakhsiyaad badan oo caan ah sidoo kale tan ay meesha ugu sarreysa ka gaareen bal markaan aan fiirino sanad dole markii uu Bollywood ku soo biiray iyo maxaa uu hirgalay aan fiirin doonaa si gaar ah waxaan eegi doonaa intii u dhaxeysay 1983 ilaa 84 labadaas sano muxuu sanad dole imaaday iyo muxuu sameeyay ayaan eegi doonaa sanad dole wuxuu ku soo caan baxay filmkii klaasiga hindi qabsaday jacaylka ah Betab waxaa filmkan maalgeliyay aabihiis Dharamandaran wuxuu ku riyoonay mar walba wiilkiisa inuu noqdo jilaa waxaana directorka ah Rahul Rawal Betabna waa film u furay Bollywoodka hanaanka jacaylka maadaama 80aadkii la aaminsanay action oo kaliya in lagu caan bixi karo filmkana waxaa wada jileen sanad dole Amrita Sen oo labada fanka ku cusbaayeen Betab wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah sidoo kalena wuxuu noqday filmka labaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay 83aad kaliya waxaa ka lacag badnaay filmkii dabcan Amitabh Bachchan hogaamiye ka ah ee Koli sidoo kale tan Betab wuxuu ka caawiyay sanad dole atooraha ugu wanaagsan ee Film Fair Awards bixiso inuu u tartamo si dhaqsi ayuu wuxuu ku noqday xidig weyn oo laga dambeeyo sidoo kale to sanadii 1984 sanad dole wuxuu la imaaday laba film filmkiisii koowaad wuxuu ahaa Sohni Mehwal kaasi oo dabcan noqday hit dhameystiran sidoo kale tan si adkeeyay maqaamka uu Bollywood ku yeelanay balse filmkii kale uu sameeyay lagu magacaabo Sunny wuxuu ka noqday flop ayuu ka noqday marka labadii sano ugu horeysay nolosha Bollywoodka sanad dole si fiican ayuu dabcan ku soo galay bal maxaa u xigay aan fiirina intii ahayd 5 sano ee Bollywoodka u xigtay waa 1985 ilaa 1989 shantaas sano sanad dole wuxuu sameeyay 17 film waxaana uu ahaa 5 sano oo Bollywoodka sida saxda u saldhigtay oo noqday from actor to star oo dabcan xidignimo u gudbay haddii aan eegno 85 wuxuu la imaaday marka koowaad filmkii ahaa Manzil laakiin nasiib darro wuxuu ka noqday flop balse filmkii Arjun ayuu wuxuu ku bedelay qaabka filimada fanka hindi loo jiro waxaana looga hadlay dhibaatada dhalinyarada hindi haysata iyo shaqo la'aanta xilligaas ka jirta hindiya 1985 waxaa lagu soo aadiyay fariin waaqici ah iyo waqtigeedii Arjun wuxuu noqday blockbuster weyn wuxuuna ka mid noqday aflaan
maanta lacagaha ugu badan soo xareen Bollywoodka 85 sanad dollarna wuxuu ku yeeshay filmka Arjun. Darajada Bollywood action hero ayuu ku noqday ama geesiga dhanka actionka looga haray, waxaana markaas la ogaaday sanad dollarna actionka loogu gali karin. Sanad dollar sanadii 1986 sanad wanaagsan ma aysan u ahayn saddex film oo la imaaday dhammaantood daadka ayaa qaaday, waxaana ka mid ahaayeen dabcan filmkii Suldaanadu Aabihiis la sameeyey oo ka dabcan ka fashilmay iyo filmkii Sumandar. 87 markaan fiirino sanad dollar, sidoo kale sanad wanaagsan uma ahayn waxaa u soo baxay filmkii Dakaaid oo dabcan ganacsi dhexdhexaad sameeyey oo heerkii laga filayay gaari waay, inkastoo bandhigiisii si heer sare lagu amaanay filmkaas. Laakiin 88 ayuu soo rogaal celiyey xidigan, wuxuuna la imaaday filmkii hiidka weyn noqday Baabkii Dunya oo ilaa iminka la jecel yahay kana mid ah sanad dollar aflaantiis ugu wanaagsan. Haddaan fiirino sidoo kale 88 wuxuu sameeyey filmkii Ram Aftaar asagii Anil Kapoor, balse ganacsi ahaan uu ka fashilmay. Sidoo kale wuxuu la imaaday mashruucii ah Intiqaam asagana uu ka guuldareystay. Sanadkii 1989 waa sanad u qaasay sanad dollar, waxaa u soo baxeen aflaan aad iyo aad u fara badan, waxaana dabcan loo kala saaraa filmo guuleysteen iyo kuwo dabcan maqaamka ku gaaray. Haddaan fiirino dabcan filimada u guuleysteen waxaa ka mid ah filmkii Fardi oo u noqday Sami Hiid, laakiin wuxuu Hindiya ku qabsaday blockbusterkii weynaa Tridev oo dabcan J.K. Sharif iyo Nasruddin Shah la sameeyeen, waana mid ka mid ah aflaantii ugu weynaa ee soo baxay dhammaadkii 80-aadkii. Sidoo kale Jalbaas oo uu la sameeyey dabcan Sridev iyo Rajnikanti asigana wuxuu noqday super hit weyn ayuu noqday, balse waxaa ka guuldareysteen aflaanta ay ka mid ahaayeen Joshila, sidoo kale Tanagin, iyo sidoo kale mashruuca aad iyo aadka lagu ammaanay Aka Gola ayaa dabcan waxay ka noqdeen kuwa guuldareysteen. Sanad dollarna wuxuu ku dhammay 83-89 fanka Hindiya asigoo xidig noqday filmo memorable ama aad loo xasuustana sameeyey sida ay ka mid yihiin Betab, Arjun iyo Tridev ayuu dabcan Hindiya ku qabsaday. Markaasna waxay ahayd dabcan 10 sano fanka Hindiya ugu horeysay oo uu sanad dollar sal dhiganayay. Bal maxaa u xiga markaan aan fiirino markii lasoo galay 90-kii iyo sida xidigan uu Hindiya u qabsaday, waana 10 sano oo Hindiya maamulinayay. Intii u dhaxaysay 90-kii ilaa 94-tii sanad dollar wuxuu sameeyey 8 film oo ay ku jiraan aflaam taariikhi ah. Haddii aan fiirino sanadii 1990-kii sanad dollar waa sanad asiga u gaar ah, inkastoo dabcan uu ku bilaawday si aan wanaagsaneen markii loo fiiriyey filimadiisii Majbuur iyo Karoor inay ka noqdeen kuwa guuldareysteen. Karoorna waxay isla sameeyeen Sanjay Dutt, laakiin mashruucii Gayaal ayuu Hindiya ku qabsaday, kaasi oo soo baxay 15-kii Juun 1990. Gayaal wuxuu noqday blockbuster weyn, sidoo kale tan wuxuu noqday filmkii lacagaha ugu badan soo xareeyay 90-kii. Waxaa intaas u dheeraad inuu ku qaatay billadda atooraha ugu wanaagsan ee Filmfare Awards bixiso iyo billadda National Film Awards ee dowladda Hindiya bixiso. Mashruucana waxaa u maalgeliyey Aabihiis Dharamandara, waxayna dabcan saaxiib ku noqdeen Rajkumar Santoshi oo ahaa filmkii ugu horreeyay uu sameeyey, kadibna directorkan aflaan badan ayay isla sameeyeen. Gayaalna wuxuu ka mid noqday mid ka mid aflaanta lagu jecel yahay abad ee Hindiya sameeyeen. 91-kii sanad dollar wuxuu la imaaday filmkii Vishnu Deva, wuxuu u noqday average. Sidoo kale tan daawadayaal Gayaal wuxuu ka caawiyey sanad dollar inuu u dalaco darajada superstarnimada oo superstar rasmi filmkan ayuu ku noqday. 91-kii sidoo kale waxaa ka fashilmay filmkii Yoda oo dabcan asigii sanad dollar isla sameeyeen, laakiin Narasimha ayaa wuxuu u noqday hit weyn, kaasi oo 91-kii soo baxay, inkastoo Shankara asigana ka guuldareystay. 92-kii sidoo kale sanad dollar waa sanad kale u qaasay, waxaa u guuleystay filmkii ahaa Fishwadma oo dabcan Jackie Bond isla jireen, sidoo kale Divya Bharti ay kula jirtay wuxuu noqday mashruuca mid guuleystay oo Sami Hiid ah. 93-kii ama 93-kii waa sanad kale u qaasay, wuxuu la imaaday aflaan waaweyn, waxaana ka mid ah aflaanta uu sameeyey Damani oo dabcan uu ku lahaa door caawiya. Manaksha Shizdari iyo Rishi Kapoor ayaa filmkan hogaamiye ka ahayn, laakiin doorkiisii abukaataha ee dabcan Qamri Cabka ah wuxuu ku qaatay abaalmarinta dowladda Hindiya ay bixiso iyo midda Filmfare Awards bixiso, iyo hadalladii filmkaas uu ku hadlay waxay noqdeen kuwo klaasig ah oo ilaa iminka lasoo xigto. Inkastoo Izzat Kiroti 93-kii uu ka guuldareystay Verta iyo Gunnahan ay ka guuldareysteen, haddana 93-kii sanad dollar wuxuu kusoo qatimay filmkii weynaa ee Dar ee dabcan isla sameeyey Shahrukhan iyo Juhi Jawla, wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Filmkan Yash Jabra ayaa sameeyey, inkastoo dabcan sanad dollar filmkan asigoo hogaamiye ka ahay, haddana qaabka fariinta loo dhigay ama loo duumo uusan ku qancin maadaama hadalhaynta uu Shahrukhan ka qaatay, laakiin mashruucan asigaa hogaamiye ka ahay, madaxiis ayuuna dabcan blockbuster weyn ku noqday. Sidoo kale yaanan ka tegin sanad dollar 93-kii wuxuu sameeyey filmkii Kashatriya oo dabcan asigii Aabihiis iyo Sanjay Dutt iyo Sunil Dutt iyo Mastana isla sameeyeen, mashruucaas atooryaasha badan isku keenay, sidoo kalena xifaaltan ku weyn ahay Nasiib Darra wuxuu noqday film guuldareysta ayuu noqday. 94-kii sanad wanaagsan maysan u ahayn sanad dollar waxaa usoo baxay filmkii Insaaniyad oo dabcan mashruuc soo daaha ahay asigii Amitabh Bachchan wada sameeyeen, wuxuu ka noqday flop iyo Imtixaan ayuu sameeyey asigana dabcan ka noqday mashruuc guuldareystay. Aan fiirina bal markaan 95-tii ilaa 99-kii muxuu sanad dollar la imaaday, wuxuu sameeyey 7 film, 7-daas filmna badankooda waxay sameeyeen waxa loo yaqaan record opening ama maalinta koowaad bilaabasho taariikh ayay sameeyeen. 95-tii hal film ayuu sameeyey, waana filmkii Agnisaksha, mashruucana uu ka guuldareystay. 96-kii sidoo kale 6-dina wuxuu ku bilaabay Himad iyo Dushmani inay ka guuldareysteen, laakiin
laakiin wuxuu ku soo ragal celiyay filimadii hiidka waaweyn noqdeen sida Gatag iyo Jid oo super hit noqdeen iyo Ajay oo average noqday. Sanadol guulihii barwaaqad ayuu dhaxda kaga jiray. CD ayaa 97-kii wuxuu u noqday super hit, Borderna wuxuu u noqday all time blockbuster, halka Qaxarna u noqday average. Waxaa la dhahaa muddo kooban oo dabcan 18 bilood ah ayuu Sanadol wuxuu ku sameeyay 5 film oo waaweyn oo guulo leh la gaareen, waana arin aad iyo aad u adag inuu atoora sameeyo dabcan muddo 18 bilood gudaheeda, in dabcan 5 film oo 4 ka mid ah big hits ay noqdaan. 98-dii Sanadol wuxuu la imaaday 2 film, waana Soor iyo Salaaqeen, inkastoo labada mashaariic ay ka guuldareysteen, haddana bilaabasho taariikh ah ayay Faktoku waa sameynayeen. 99-kii wuxuu sameeyay filmkii ahaa Biyaari Koyi Koolnihiin ee Jacaylka Ahay, asigana uu ka guuldareystay. Sanadol 99-kii wuxuu noqday director ama film sameeye. Filmkiisi ugu horreeya uu director ka noqdayna wuxuu ahaa Dilagii, waxaana la sameeyay walaalkiis Bobby Doll iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Urmila Matandagar. Nasiib darro, Dilagii wuxuu ka noqday ganacsi ahaan flop, inkastoo aad loo ammaanay qaabka uu Sanadol sheekada u dhigay. Waxaa la gudagalay qarni cusub iyo waji cusub intii u dhaxaysa 2000 ilaa 2004-tii. Sanadol maxaa u hirgalay? 5-taas sano wuxuu sameeyay 17 film ayuu superstarkan sameeyay, laakiin waxaa la moodaa in la soo gaaray waqtigii Sanadol uu salaanka ka dhici lahay. 2000 wuxuu ku bilaabay, ama sanadii 2000 wuxuu sameeyay Sanadol filmkii Champion, Nasiib darro wuxuu ka noqday flop ayuu ka noqday. 2001-dii wuxuu ku bilaabay filmkii Faras oo Jackie Sharif Lader ka ah British in la jishay, mashruucan uu ka guuldareystay, laakiin iyadoo la islahay Sanadol waa u dhamaatay, wuxuu ku soo ragal celiyay filmkii taariikhiga ah Gadaar Ibrahim Kata, kaasi oo 76 karoor soo xareeyay, all time blockbuster noqday, wuxuuna la wareegay rekordka taariikhda filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay. Gadaarna iskooradii uu dhigay ilaa iminka waa la jabin la'yahay markii la fiiriyo min tuulo ilaa magaalo Hindi inuu ka gadmay. Filimkaana wuxuu sameeyay wax taariikhi ah, horan loo arkin fanka Hindi ayuu ka sameeyay. Sidaa darteed Sanadol wuu soo rogaal celiyay. Si lamida 2001-dii wuxuu la imaaday filimkii hiidka weyn noqday Indian, sanadkaasna waxaa la waa sanad u qaas ah, laakiin wixii markaas ka dambeeyay Sanadol waxaa la moodaa in gabalkiisii uu sii dhacay. 2002-dii Maato J Salaam ayuu sameeyay Jaane Dushman, Karas, dhammaantood daadka ayaa qaaday. 2003-dii wuxuu la imaaday filimkii lacagaha ugu badan lagu sameeyay xilligaas ugu qaalisnaa Ebed Hindiya, waa The Hero oo Sanadol Britasin wada sameeyeen. Anil Sharman oo director ka ah, mashruucan xilligaas ayaa lagu sameeyay 60 karoor ku dhawaad ama 8 milyan oo dollarka Mareykanka, laakiin nasiib darro The Hero wuxuu noqday film guuldareystay oo below average ah. Kadib waxay noqotay Sanadol halotiri mashaariicda uu sameynayo iyo sida uu fashilmayaan, waxaa ka mid ahaa Jaal oo ka guuldareystay, Kheel, Lakiir iyo Aflaan kale. Tani waxay ka dhignay Sanadol dhexdeenu ka galay xilligii fashilka iyo jahawareerka. Intii u dhaxaysay 2005 ilaa 2009, 5-taas sano Sanadol wuxuu sameeyay 21 film, badankoodana waxay ahaayeen kuwa daadka qaada. Markii laga reebo filmkii Abna oo dabcan la daawaday 2006-dii oo uu la sameeyay dabcan walaalkiis Bobby Doll iyo Daramandara, ayna ahayd markii ugu horreysay Sanadol Doll ee shaashada soo wada galeen, mashruucan wuxuu u noqday mid guuleysta ayuu noqday. Sidoo kale markaan fiirino Sanadol 2010 ilaa 2014, 5-taas sanana wuxuu sameeyay 7 film, intooda badana daadka ayaa qaada. Markii laga reebo filmkii Yamla Bagla Diwana oo dabcan la sameeyay walaalkiis Abis, mashruucaas oo hiid noqday. Sidoo kale 2013 filmkii Yamla Bagla Diwana 2, asigana wuxuu ka noqday flop ayuu ka noqday, halka Sinja Saab The Great asigana uu ka fashilmay. Sanadii 2016 Sanadol mar kale ayuu ku soo laabtay kursiga agaasinka filmada oo director ayuu noqday, wuxuuna director ka noqday Gayal Once Again, filmkiisii 90-ku ku qaatay abaalmarinta Atoora ugu wanaagsan ayuu dabcan qayb labaad ka sameeyay director, markaan asiga ka noqday hoggaamiye. Balse nasiib darro, Gayal Once Again Sanadol wuxuu ka noqday flop ayuu ka noqday. Sanadol oo xaalka ku xun yahay, sidoo kale tan da'da ka daba imaaday waayihiisii fankina soo ilaadeen, dhowaanahan 5 filin ee ugu dambeeyeen dhammaantood daadka ayaa qaadeen, sida Buster Boys oo 2017 uu sameeyay, Yamla Bagla Diwana Firse, Mohala Asi iyo Vajaji Superhit oo dhammaantood uu sameeyay 2018. 2019 waxaa usoo baxay filmkii Balaanki oo lagu soo caanbixinaya wiilkii ahaa Karan Kabadiya, asigana mashruucan daadka ayaa qaaday. Sidaa darteed Sanadol sida ee da'da kaga daba imaaday ayay dabcan dooq xumadana u raacdo, aflaan wanaagsan ma uusan sameynaynin dhowaanahan oo idil. Bal markaan aan fiirino Sanadol iyo dabcan noloshiisa gaarka, Sanadol waxaa u dhaxday haweeneyda lagu magacaabo Pooja Diallo oo aan kasoo jeedin qoys filimada jisho oo reer Punjaab ee sidoo kale tan aabihiisu u dooray, waxayna u dhashay ama u heysaa 2 wiil. Wiilkiisa lagu magacaabo curadkee Karan Doll ama Karan Diol, dhowaan ayuu fanka Hindiya kusoo biiray, wuxuuna kusoo caan baxay filimkii Balbal Dilkee Baas oo aabihiis director uga noqday, inkastoo mashruuciisa koowaad Karan uu ka guuldareystay. Sidoo kale Sanadol wuxuu aabo u yahay wiilka lagu magacaabo Rajveer Diol, kaasi oo
isagana la rajaynaya dhowaan fanka hindiga inuu ku soo biiri doono. Sidoo kale sanada noloshiisa gaarka ah waxaa qayb ka ah ama la sheegaa inuu xiriiro jacayl kala duwan la sameeyey qaar ka mid ah atilishooyinka Bollywood ugu caansan, waxaana ka mid ah Amrita Sen, gabadhii isla soo caan baxeen ee dabcan filimkiisii koowaad Betab isla sameeyeen. Sideetamaadkii waxaa la sheegaa jacaylna u dhexmaray. Kadib waxaa ka soo horjeestay aabbihiis Dharamandara oo aan marnaba ogoleyn wiilashiis inay guursadaan ama xiriir la yeeshaan gabdhaha filimada jilan atilishooyinka ah. Sanadol wuxuu si layaab la jacayl ula wadaagay atilishadii caanka ee Dimple Kapadia oo dabcan rajeshkana ilmo u dhashay. Sidoo kale tana Dharamandara oo arrinkaas ka xumaaday. Sani iyo Dimple Kapadia in muddo ayuu dabcan xiriirkooda soo jiray, laakiin ugu dambeyntii Sanadol uu ka tanaasulay Dimple maadaama uu rabitaanka aabbihiis sameeyey uu guursaday Buja Diol. Sidoo kale Sanadol waxaa lagu xantay Ravina Tandon inay xiriir jacayl wadaageen oo qarsoodi ah markay isla sameynayeen aflaan kala duwan, laakiin Sanadol arrinkaas wuu beeniyey, balse waxaa lagu soo daraa liiska ka sheekeynta gabdhaha lagu xantay fanka jileen oo uu Sanadol xiriirka la yeeshay. Sidoo kale Sanadol wuxuu ku biiray siyaasadda, weliba si gaar wuxuu qayb kaga noqday xisbiga haatan talada Hindi hogaamiye ee loo yaqaan BJP ama Bharatiya Janata Party oo hogaamiyey ra-iisul wasaaraha Hindiya. Waxaan laga dhadhacsiiyey siyaasadda Hindi inuu galo uuna aqbalay doorashadii guud ee Hindi ka dhacday bartamihii sanadkan. Sanadol dhinacaasi Punjab wuxuu kaga guuleystay aqlabiyadan caadi ahayn kadib markii 82,459 qofood ay u codeeyeen xisbiga talada Hindi hogaamiyana Sanadolna soo doorteen Punjab. Umataran way ku faa'iideen, asagana haatan waa xil dhibaan qaran oo haatan waxaa la moodaa Sanadol dhanka siyaasadda inuu u batay oo waayihiisi fanka uusan sii socon doonin, balse waan sugi doonaa. Intaas ayaan kusoo celinna taariikhda superstar Sanadol la soo koobi karin, laakiin waxyaabihii ugu muhiimsanaa aan kasoo qaadanay. Awoodaasha qiimaha badan fikirkiina noo raabi idinkana Sanadol waxyaaba ku xasuustiin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan janaalkayga subscribe saar, like iyo share iyo commenti ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.